السلام الله عليكم ورحمته وبركاته دمان ميل الباجوك تنسو دو هذا صاحب يال مركلاتو ايوه برامج كلاتو عن كويق دونو حالة ديه قدن بيه ودن كايثوبيا ايوه وراركا كسو بحيا حالة دا عكران اي سياسة ديد اي كتاقن ودن كايثوبيا وحانيق دونا او برامج كينا عن كسو قادي دونا هذا اللذا الرزول زراها ودن كيتوبيا أبي أحمد لحريرين يه إن وحنون سنيا هاي إن ورداو عمي إن وردن تحت عددك غاركود براه بلشد إيا وراركا كالاتو إلا سلاد أحمر إيا وحابها ورباهين تا ودن كيتوبيا أي كاقورن أرين تاسي أيا نيغي دونا مضحا إلا لذي سقاركا أيا وكاها دلي شاقين الرزول زراها إيا حالة ديسا سيدو كالاتو قرال فيسبوك اللغو سوق الرزول زراها نيغي دونا كدب هذا اللذا سيمركا يصوبح waxa kala to iyadana aan eegi doonaa ra'iisul wasaar ku xigeenka waddanka Ethiopia ahna wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mekonnen waxa uu booqday Metekel oo deegaanka Bishaangula oo qoomiyada Amhaaradu ay ku soo barakeen dhibaatooyin kala duwan oo loo geystay kadib waxa uu sheegay in ay ishubeyaan waxa uu sheegay in qaxootiga dhaxdiisa laga saari doono maleeshiyaad loo toobaro oo dawladda ay hubayn doonto si ay ugu isu difaacaan waxaan aad la isu weydiinay warbaahinta Ethiopiana ay aad maanta u hadalay soo hadalka ra'iisul wasaaraha ku xigeenka ka soo yeeray oo xitaa aan ahayn markii koobaad oo arintaasi ay ka soo baxdo sidaas la mid ah waxaan eegi doonaa iyadana intii uu barnaamijkeenan hawada ku jiro ama barnaamijka ku soo qaadi doonaa waddanka Ethiopia guud ahaan marka la fiiriyo xaaladaha siyaasadeed ee xilligan ka taagan iyo sida ay xaaladda guud ee waddankaasi tahay iyo waliba siyaasadda arrimaha dibadda ee waxa badan ayaa la iska weydiinaya waxaan soo qaadan doonaa arrimaha doorashooyinka iyo kulamo maanta ay hay'adaha garsoorka waddanka Ethiopia heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay ku yeesheen magaalada caasimadda Addis Ababa loogana hadlay xeerarka doorashooyinka sida warbaahinta waddanka Ethiopia ay tabinayso ayaan iyadana eegi doonaa soo dhawaada saaxiibyal qodobadaas iyo kuwa kale ayaan barnaamijkeenan ku soo qaadan doonaa inta uu hawada ku jiro meel walba joogtaan waxaan idin leenahay waad ku mahadsan tihiin la socoshadiina iyo sida wanaagsan ee barnaamijkaadu uga qayb qaataan like iyo share iyo subscribe ayaan idin ka codsanayna inaad nagu caawisaan dhamaantiin marka leeto soo dhawaad ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali ayaa waxay warar ku sheegayeen in maalmihii la soo dhaafay aan la arag waa wax iska caadi ah in mas'uul xukuumadeed ama dawladeed la raadiyo kadib markii maalmo laga waayo saaxada warbaahinta iyo goobaha fagaar ka hadalka ee arrimaha siyaasadda looga hadlo xilli waliba waddankiisu uu qalalaasa gudaha iyo dibaddaaba uu ku jiro culaysyo badan oo siyaasadeed ay waddankiisa haystaan ra'iisul wasaaraha waa la raadinayay dhowrkii bari la soo dhaafay waxaana jiray warar kala duwan oo qaar ka mid ah dadka shacabka ee waddanka Ethiopia iyo xitaa warbaahinta ay sheegayeen warbaahinta qaar oo kuwa ka soo horjeeda dawladda ayaa iyagu sheegayay in dhibaatooyin kala duwan amaba ay dib soo gaaray ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia ee laba meelood ayaa la sheegay oo ahayd in uu ku dhaawacmay dhawaan ama toddobaadkii hore mar uu tagay deegaanka uu ka soo jeeday Oromia meel uu ka khudbeenay rasaasayn ama rasaas lagu furay rasaastaas kadib ba waxa dhacday inuu dhaawac soo gaaray sida dadka qaar kood sheegeen marka xaalad degdeg ah dibadda loo qaaday kuwa kale waxay sheegeen dhaawac yar ayaa soo gaaray gudaha waddanka laakiin wararku waxay u badan yihiin ra'iisul wasaaraha ee dhaawac yar soo gaaray waddanka gudihiisana uu joogo wax dhibaato ah uusan qabin sida ay wararku sheegayaan xitaa qaar ka mid ah warbaahinta waddanka Ethiopia waxay qoraysaa in subaxnimadii saaka la arkay ra'iisul wasaaraha uu ku sugan yahay madaxtooyada iyo halka looga arrimiyo waddanka Ethiopia laakiin wararka faraha badan ee meelaha wareegaya isbitaal buu yaala waa sakaraad wardinta iyo xabaha lamidka waxay sheegeen warbaahinta waddanka Ethiopia in aysan waxba ka jirin si gaar ah ilaalada ra'iisul wasaaraha ninka ugu sareeya waxa uu sheegay in uu ra'iisul wasaaruhu waxba qabin dhaawac xitaa inuu soo gaaray waa u beeniyay isagu mar uu ka hadlayay warbaahinta iyo TV-ga qaranka Ethiopia oo uu arrimahan la isla dhaxmarayo dadka shacabka uu uga jawaabay taas macnaheedu xaqiiqiyan dadka inta badan waxaa loo badinayaa in ra'iisul wasaaraha wax soo gaari maalinkaasi laakiin wax weyn oo dhibaato ah inaysan ahayn waxaa sidoo kale to isweydiimaha kadib barta Facebook ee ra'iisul wasaaruhu ku leeyahay qoraal lagu soo daabacay saaka barqadi lagu sheegay in ra'iisul wasaaruhu uu joogo nabad qabo waxbana uusan qabin shaqadiisa qaranna uu wato sida barta Facebook ee ra'iisul wasaaruhu ku leeyahay aaladda Facebook lagu soo daabacay marka halkaas waxaa ka muuqata
laba arimood inuu wax soo gaareyna waa wax la sheegayo sidoo kale to xaaladan caakirana wadankiisa ka jirta iyo inuu fagaara ka hadalada siyaasada iska yareynayo waa waxa dad badan oo arimaha siyaasada indhinaya ay leeyihiin maadaama uusan huban tilaan xaaladu ay tahay oo isjiid badan wadankii ka jiro dhinaca xuduudda ee Suudaan iyo sidoo kale gudahiisa arimihii doorashooyinka waxyaabaha soo dhan markii la fiiriyo in uu ra'iisul wasaaruhu xogaa uu ka gaabsanayo inuu arrimaha ka hadlo waxaaba aad kale isu weydiinaya waxay tahay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ingiriiska oo soo gaaray Ethiopia darab ma uusan isagu la kulmin waxa la kulmay wasiirka arrimaha dibadda Dameke Mekonnen sidoo kale tan ra'iisul wasaaraha kuxeenka wax dhiba ma laha in uu dad badan baa isu weydiinaya muxuu la kulmi waayay macna badan kuma fadhido wasiirka arrimaha dibadda wasiirka arrimaha dibadda haduu la kulmo in uu ra'iisul wasaaruhu la kulmo wax macna siyaasad ahaan ama diblomaasi ahaan markii la fiiriyo labadii qof ee isku habboonayd ee kulmi lahaa labadooda ayay ahaayeen mar ra'iisul wasaaruhu mateli kara oo waaba ku xigeen mar sidoo kale uu mateli kara wadanka dhan oo arrimaha dibadda oo dhan ayuuba u qaabilsan yahay wasiirka arrimaha dibadda sidoo kale tan ra'iisul wasaare ku xigeenka wadanka Ethiopia Dameke Mekonnen ayaa waxa uu booqday deegaanka ay ku soo barakeen dadka qaxootiga ee Meteekel ka soo barakacay qoomiyada maxalada dadka soo jeeda ayaa waxay ka soo tageen dhinacaas iyo deegaanka Bishaangul dhibaatooyinkii halkaas ka dhacay kadib waxa uu sheegay ra'iisul wasaare ku xigeenku in dadka shacabka ee qaxootiga ee Meteekel ka soo barakacay in loo sameyn doono milishiyad dhexdooda laga soo abuuri doono oo iyaga dhexdooda intii dawladdu qabato ay ka soo saari doonto waxa la isweydiinayaa dadka maleysiyaadka ah ee la abuurayo qaxootiga laga soo dhaxsaarayo nooca ay noqon doonaan qaabka ay howlgali doonaan iyo sidoo kale dad badan baa ra'iisul wasaaraha arintaa ku dhaliil aan ilaahay wasiir ra'iisul wasaar ku xigeenka ku dhaliilay oo leh isaga ayaaba culad ka shaqeynaya maadaama oo uu isagu qoomiyada amxaarada ka soo jeedo dadkan dhibaateysan ee qoomiyada amxaarada yihiin ee uu leeyahay maleysiyaad baa la idin soo saari taatu lamida waxa horey looga hayaa wasiir ku xigeenka isaga oo leh waa in la hubeeyaa oo waa la idin hubeynayaa kule dadkaas qoomiyada amxaarada ee gobolkaasi ku noola Bishaangul Gumuz kadib dhibaatooyinkii kala duwanaa ee soo gaaray Dameke Mekonnen hadalkiisa marka la fiiriyo isaga ayaaba dhiilo colaadeeda waxaana ku tusaysaa xaaladda ay waddanka Ethiopia ay ku jirto iyo caqabadaha waddanka ka jira in xubin ka mid ah xubnaha ugu sarreeya xukuumadda uu hadallada noocaasi oo kale taba uu ku hadlo waa wax la isweydiinayo sidoo kale to maleeshiyadaas ay la isweydiinayaa nidaamka ay sameyn karaan hadii la sameeyo run noqoto qaabka ay u argoosanayaan iyo sida dadka ay dhibaatooyin kala duwan ugu geysan karaan waa wax iyagana la isweydiinayo horey hadalkii uga soo yaray iyo kan marka la isu miisaamo labadaba culays badan ayuu leeyahay sida dadka arrimaha siyaasadda indhindhay ay sheegayaan sidoo kale to wasiirka arrimaha dibadda sidoo kale tan ra'iisul wasaaraha ku xigeenka oo ka hadlayay xaaladda guud ee waddanka Ethiopia iyo dagaaladan iyo waliba kadib booqashadiisa uu dadka qaxootiga ee Meteekel ka soo barakacay booqanayay waxa uu sheegay in Ethiopia aysan jirin Ethiopia ama meel gooni ah oo qoomiyad ay u xirantahay leedahay hadalkaas wuxuu beeninayaa oo uu ka soo horjeeda hadalka wasiirka xigeenku labada dastuur ee dawladda federaalka kan u yaala iyo kan dawlad deegaanada sababtu waxay tahay waxa ku qoran mid walba in Ethiopia ay tahay federaal qabeli ah deegaanada iyo dhulka la degan yahay iyo kalaladana dadku sida ay u kala leeyihiin bay u degan yihiin tusaale ahaan Bishaangul Gumuz tusaale ahaan Amhaaro oo kale to Oromo iyada iskale kililkeeda Tigreysaga kililkiisa iskale Soomaaliyada kililkeeda iskale Canfariyada kililkeeda iskale marka waa wax dastuurka qaranka ku qoran dastuurkan heer dowlad goboleedna ku qoran marka iyadana dad badan bay isweydiinaya hadalka waxa uga jeedo waxay dad badan aaminsan yihiin in waxyaabaha ka dhaadhacsan ee qoomiyada amxaarada oo mas'uulkani ka mid yahay iyo siyaasiyiintooda ay tahay oo ah Ethiopia in iyagu iskaba wada leeyihiin oo ay dadka ka xigsadaan mar walba oo wadaniinta koobaad ama dadka wadaniga ka Ethiopia waa annaga kali ay dhahaan marar badan arrimahaas iyaga ah ay qoomiyada amxaarada iyo mas'uuliyiinteedu ay ku celceliyaan tusaale ahaan halkan waxaan rabaa inaan soo yara galiyo deegaanka Soomaalida gaar ahaan gobolka City maalmihii u dambeeyay degmada Afdam weeraro ayaa ka socday oo qoomiyada Canfarta iyo Soomaalida u dhaxeeyay xitaa meelaha qaar kood la sheegay ciidamada federaalku inay ka qayb qaateen oo dadka Soomaalida ee gobolkaas ku nool iyo degmadaas iyo agagaarkeeda la dhibaatay ciidamada liyuuga Canfarta ee dadkaas oo mooday inay dhinacna u ciirsan la yihiin oo dowlad deegaanka Soomaaliduna san wax badan u qabanaynin
dowladdi federaalka ayayna ka celinaynin ee canfara ay gumaadayso halka dhibaatooyin kala duwan ay ka jiraan mas'uuliyiinta ugu sarsareeya Soomaalida ama heer dowlad goboleed ha noqdo ama ha noqdaan labada nin ee midna uu yahay afayeenka baarlamaanka golaha federation-ka midna uu yahay wasiirka maaliyadda Axmed Sidi yahay mid koodna arrimahaas kama inaan hadlin ninkana isagoo ah ra'iisul wasaare ku xigan sidoo kale tana ah wasiirka ee arrimaha dibadda ayuu qoomiyadiisa intuu tago iyo xiro qaxoot ku jira leh ciidan baa la idin sameynaya horeyna uu yiri waa la idin hubeynaya waa in la hubeeyaa dadkaas Soomaalida mas'uuliyiintooda iyaga maxaa dhiiga ka qaaday oo ugu yaraan ay ugu tacsiin la yihiin dadka shacabka ah ee gobolka City mararka kala duwan dhibaatooyinka ay soo gaareen ee lagu noqnoqday lagu soo celceliyay dhibku uu gaaray ilaa iyo haddana aysan jirin cid u deernaxaysa kuwa Soomaalida oo deegaanka Soomaalida mas'uulka ka iyagu maxay u aamusan yihiin oo madaxweyne ku xigeenku ka mid yahay deegaanka Soomaalida oo ka soo jeeda isla gobolkaas madaxweynaha deegaanka ka mid yahay wasaaradda amniga ka mid yahay ciidamada la yuu ka mid yahay dadkan wasiirka nabadu ka mid yahay dhawaan waxaan hore idin ku sheegnay inay jireen xubno loo diray halkaas oo indheendheen oo dawladda federaalka u diray ilaa iyo hadda waan ka soo falcelin doonaa dhawaan waxba lagama keen marka ninkana inuu qoomiyadiisa saa ugu tiitireen oo iyagu xiriir qaxooti ku jira uu leeyahay ciidan baan idin sameynayaa xiriir qaxooti idin ku difaaca Soomaaliduna kuwoodii oo laleynayo oo ciidamadii dawladda xitaa lagu eedeynayo shalayto oo kale tooxaabihii ka dhacay degmadaasi ay degmada afdan haddana inayna ka hadlin xitaa inuu u tacsiin oo madaxweyne ku xigi aan idhaahday gudoomiyaha golaha federation-ku u yahay ninka soo jeeda gobolka City markii la fiiriyo deegaanka Soomaalida oo kale marka waa caqabadaha iyo culaysyada Soomaalida haysta bay kamid tahay arintaasina tan iyo kulanti dambe dhamaanta iyo isku duwan waxaan kaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo wixii fariin iyo aragti ah hoos noogu reeba insha Allah waan idin ka qaadan doonaa aragtidiina.